bismi llaahi raxmaan iraxiim warbixin fayadhoor maamulka gobolka banaadir iyo dowladda hoose xamar iyagoo ka duulaya badqabka iyo caafimaadka guud ee muwaadinka soomaaliyeed waxay bilaabeen markii ay taariikhdu ahayd shan iyo labaatanka janaayo laba kun labaatan i afar dib u nidaaminta adeega fayadhoorka guud waxaa baaris iyo hubin lagu sameeyay dhammaan goobaha loogu adeegay bulshada iyo howlwadeenada u adeegta si loo hubiyo badqabka iyo caafimaadka guud hay-adaha u xil saarnaa baarista iyo hubinta fayadhoorka ee dowladda hoose xamar waxay ku guuleysteen inay helaan ama ay qabtaan dad qabay cudurada faafaa ee h i v ga iyo habitites b iyo c kuwaasi oo qaarkood si ogaala ugu dhexshaqeynayay goobaha ay isugu yimaadaan bulshada qaarkoodna iyagoo aan ogeyn in ay xanuunsan yihiin u adeegayay bulshada taasi oo halis ku ah badqabka muwaadinka soomaaliyeed baarista caafimaadka guud ee la sameeyey waxaa cudurka h iv ga laga helay dad gaaraya soddon iyo shan qofood oo isugu jira soomaali iyo ajaanib sidoo kale waxaa cudurka habitites b iyo c laga helay dad gaaraya sadex boqol oo qofood oo isugu jira soomaali iyo ajaanib maamulka gobolka banaadir iyo dowlada hoose xamar ow kaashanaya hay-adaha ammaanka garsoorka iyo hay-adda socdaalka waxay ku guuleysteen inay dalka ka musaafuriyaan oo dib dalkooda ay ugu celiyaan afar qofood oo ajnabi ah kuwaasi oo ku shaqeynayay xirfadaha kale ah takhtarnimo cuntokariye iyo goobaha laysku qurxiyo waxa ay hay-adaha garsoorka lala tiigsaday mulkiile maqaayad oo goobtiisa ganacsi ku qariyay qof ajnebi ah oo laga helay cudurka h i v ga kaasi oo hadda gacanta dowladda ku jira muwaadiniinta soomaalida ah ee gaaraysa soddon i kooga qofood ee laga helay cudurka h i v ga ayaa laga diiwaangeliyey goobaha caafimaad ee laga qaato daawooyinka loo isticmaalo h i v ga iyadoona la korjoogteen doono xaaladooda caafimaad baarisa guud ee caafimaadka ama fayadhoorka ee la sameeyey ee lagu helay saddexda boqolkiisa ee cudurka loo yaqaana habitituska b yo c ama cagaarshooga nooca loo yaqaana b o c waxaa iyaguna laga diiwaangeliyey goobaha caafimaadka si ay uqaataan daawooyinkooda iyadoona la korjoogteen doono baaristan caafimaad waxaa laga sameeyey goobaha loogu adeego bulshada oo ay ka mid tahay hoteellada maqaayadaha isbitaalada daandiistayaasha biibatooyinka timajarayaasha goobaha laysku qurxiyo dukaamada lagu gado cunada khudaarta farmashayaasha foornooyinka kawaanada lagu gooroo xowlaha kalluunka iyo goobaha lagu keediyo badeecadaha si loogu hortago khataraha ka dhasha cudurada faafaa ee la ysqaadsiiyo maamulka gobolka banaadir iyo dowladda hoose xamar waxauu mar kale ku celinayaa kow in xarumaha loogu adeego bulshada ay waajib ku tahay haysashada ruqsada shahaadada caafimaad ee fayadhoorka goobta labo shaqaalaha waxaa waajib ku ah haysashada kaarka caafimaad si loo ilaaliyo badqabka iyo caafimaadka bulshada ugu adeegayo saddex shaqaalaha ajaaniibta ee ka shaqeeya gobolka banaadir waa inay haystaan kaarka caafimaad ee adeea fayadhoorka afar goobaha lagu keediyo badeecadaha waa inay haystaan caddeynta badqabka badeecadaha raashiinka iyo daawooyinka an mulkiilayaasha waxaa la farayaa in aysan shaqogelin karin qof aan ku guulaysan helidda kaarka caafimaadka ee fayadhoorka lix ciddii ku xadgudubka nidaamka fayadhoorka waxaa lala tigsan doonaa sharciga masanadiinkani waa bremier welet lacag ugu dir saaiibkaaga uga adeego mee kasta ku bixibiilasa